tan ugu dambaysa oo soomaalida ay ku yartahay waa tanaasulka, tanaasul malihim. Oo markii xaaladdu ay qaraaraato oo ay xumaato, dhihi kara intii wax halaabi lahaayeen anigaa sahlan, ama haddii khilaaf uu imaan karo isagu tanaasulah, intii dalku uu dhibaato iyo ciriiri uu geli lahaa. Waxaan leeyahay afkaartu waa xor, qof lagu colaadinayo iyo qof lagula dirirayo midna ma jirto fikirkiisa. Waan anigu ka madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan diyaar u ahay inaan la fariisto cid kastoo Soomaaliya oo tabasho qabto oo aan dhegaysto tabashadooda, cid kastoo Soomaaliya oo ra'yi Soomaaliya lagu qurxinaayo lagu horumarinaayo haysana, sidoo kale inaan intaan ka dhegaysan aan weliba ka qaadanno ayaan diyaar u nahay. Danteennu waxay ku eg tahay midda Soomaaliya, wax ka sokeeyo gaara oan leenahay ma jir. Aad iyo aad ayaan u xushmaynayaa una qadarinayaa ra'yiga qofka Soomaaliga ah, haddii uu yahay siyaasi iyo haddii uu shacbi caadi yahayba, qofku inuu ra'yigiisa cabbiraahi waa wax aad iyo aad u fiican. Waan ku faraxsannahay muddo dheer oo marnay muxuu ahaa maamulo ama xukuumo oo muxuu ahaa adadag ay dalka aaminsiinayeen oo aan la hadli karin, marna shabaab dadku aaminsanay maanta in si xorriyad ah loo hadli karo oo dadku ra'yigooda ay cabbiri karaan. Waxaan isleeyahay waxay kow ka tahay oo in la arkana ay u baahan tahay lagu qanco xorriyadda iyo dowladnimada. Meesha aan ka gaarnay xaqiiqda jirto waxay tahay waa la soo laayay, dhibaato badan baa dhacday, dadku waa kala irdhoobi, waxyaaba badan baa la rabaa marka in la ilaaliyo. Dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa hal arrin inaan u sheego oo ah, yani dalkan 1969 doorasho dhab ugu dambeysay waa 54 sano ka hor waaye. Yani dhaqankii iyo xusuustii doorashooyinka iyo waxa ay waa aaday nooga fogaadeen dadkii 69 joogay ama doorashada qabanqaabiyey ama doorashada qabtay ama ka qayb galay. In badan oo kamida maanta waxaa laga yaabaa in aanay joogin oo aanay nooleyn ama ay aad da'u yihiin oo howlgab yihiin waa laga yaabaa. Dadka maanta marka inay doorasho qabtaan aan rabno oo ama inay qabanqaabiyaan ama ay ka qayb galaan oo codkooda galo aan rabnaayo waa dad jiilka ka dambeeya inta. Marka taas waxay anaa ugu dan lahay howl aad iyo aad u sahlan ma aha, laakiin waa qabanaynaa. Dowladda Soomaaliya barnaamij cad ay qabtaa, muxuu ahaa nidaamka doorashooyinka meel dhowaan dhammaanayo, barnaamijka xisbiyada dhowaan dhammaanayo, dalkuna muxuu ahaa waa degan yahay maanta oo ilaa xaddi duruufo doorashooyin lagu qaban karo in badan dal kamid ah ka jira. Marka doorashooyinka ilaahay idinkiis way qabsoomayaan, waana waxa dowladdaana ay rabto inay xaqiijiso in la gaaro dalku. Hadday doorashooyin aan la qabanin inaan qoragi dib isula noqono iyo inaan muxuu ahaa ayaan gaar ayaan joogina oon qabiil qabiil un aan wax ku raadino. Laakiin dadka Soomaaliyeed afkaar dalka lagu horumarinayo hogaamiyaashii la yimaado yaa la dooranayaa, kuwaasaana dadka wadaya diyaa la yiraa inshaallah.